ardaydi ka qalin jabisay jaamacadda Alfa gaar ahaan kulliyadda Development Studies-ka ayaa habeenimadii xalay casho sharaf ku maamusay maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi Alfa. Muasibadan oo lagu qabtay Hotel Dholeyre ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinka kala socotay jaamacadaha dalka, waalidiin iyo ardaydi qalin jabisay iyo maamulka iyo macallimiintooda. Waxaa hadal isugu jira dardaaran iyo duco ardayda u jeediyay macallimiinta muddada wax soo baraysay. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa development ku wuxuu ku yimaada personal growth intaan wadanka laga fikirin iyo sidii loo horumarin lahaa waxa loo baahan yahay nafahan inaan ka bilowno oo qofku naftiisa horumariyo qofku ma farxad bay tahay inaan halkan ka soo qayb galo. Farxad labaad bay tahay anigoo weli macallinkiina ahayn oo weli xisaad idin gelin inaad ugu xasuntaan marti qaadan sharaf bay tahay. Mid labaad oo sharaf yahay anigoo qoladeedu wax iska yartahay oo marna sidaa khalid ciidan isku labarabo ma haysto casimadana korona ma dhacayso inaad igu marti qaadan taana way ku wanaagsan tahay. Hayrbaan ilaaliye ka ahaa weledna markaan albaabka ka furayo dadku waxay ogan jireen ma adigoo imtixaanin oo jaamacadinta hay-ad waa imaan tahay hay-addii baan ka wareegay DRC hay-adda la yidhaah waan wareegay DRC markaa waxaan ku dhaadaay muddaan la shaqeeyey markaa jaamacaddii dhammaystay waxaa isku ka qabsaday laba hay-ado hay-addii DRC ka shaqeynayay iyo hay-ad la yidhaahdo NRC. NRC waxaa tidhi kiis ayaa ayaga loo maari waayey waan kala tiriyey waxay u baahdeen maxaan ku dhaaday dhaqaalo badan siinay inaan noo shaqeeyo diyaasiina maxaan ku dhaaday waxay u bixin jirtay maxaan ku dhaaday looga diyaas marka waxaan soo eegay cintii kugu soo taraaday iyo cintii kale maxaan ku dhaaday marka waxay noqotay anigoo ilaaliya ayaa waxaa la yidhiiro furii human resourceka waxaa lagu yidhi diyaasii furaheedii qaybta maamulku la wareegay nimankii aan maxaa ku dhaaday aan albaabka ka furiyey mucjisay ku noqotay marka waxaa weeyaan qofku inuu meel inuu shaqada ka xishooda ma aha anigana maxaan ku dhaaday waxaan doonayay inaan wax barto waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wataabeeda sida gaarka ah isbuucu qaantay caawinfada inay qabsoonto dardaar wuxuu inuu odhanayay ninkiini xilka aasitaan ee aad qaadateen waxaa calaamad u ah taytalka aasitaan ee ah development study waxaa weeyaan arday waxaa soo qabatay shaqo aad iyo aad iyo aad u badan waxaa weeyaan dhowr iyo toban sano oo aad waxbaranayseen ayaad soo gebagabayseen waxaa weeyaan waa shaqo ay ku guuldaraysteen dad fara badan oo laga yaabo inay iskuuladeedi la bilaabeen ama laga yaabo inay jaamacad lafteeda maarat ayay la bilaabeen inaad dhowr iyo tobankaa sano usoo sabateen usoo dhaba aragteen jaamacada aad soo gasheen macallimiintu tacabayna soo gelisay jaamacadduna waxay noo diyaarisay goobtii inuu ku qaadan lahayn cilmigii ay macallimiintu inoo fulinayeen mahadda koobaad waxaynu siinannaa jaamacadda inoo suurto gelisay inaynu aqoonteena qaadanno mahadda labaad waxaynu siinannaa macallimiinta iyaguna ina baray aqoontii ay soo qaateen iyaga oo ku heli karaa lacag meesha ugu shaqo tagi karaanba ay kaga heli karaan aqoontay soo qaateen waxaan ka hadlayaa macallimiintii sida wanaagsan wax noogu soo dhigaysay sida wanaagsan noola soo tacaalaysay sida wanaagsan noola soo waaninaysay oo ka mid yahay macalin cabdishukuur waa halka ka maqan caawa gabagabadiina waxaa munaasibadaasi soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda cabdirasaaq xaaji xuseen waxaweeyaan 16 sano kadib habeenkii aan qalin jabinay oo weliba boqolkaala fortnitaasabiyaa rashiida sii kaxiyey waa habeenkila tan hindiya baabuurka foolay taxiya motorman sarnayta baabuurkan soo karaysana mana 8 quraacna malaynaya habeenka iska arday baan hayno intaan xoogaa yar yabna marka habeenkii oo kale idiin tahay farxaddaydii oo kale farxaddiinnii inshaa allah waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonnimo
sidoo kalena ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Alpha gaar ahaan kulliyadda Diploma Studies ka ayaa shahaado sharafyo ku maamusay macallimiintii muddada wax soo baraysay. Maxamed Xuseen Jaamac Star TV magaalada Hargeysa.